cabsida rasmiga maanta baarlamaanka ka dhacday mataqaana ii sheegay in la dhaha mataqaana sagaashan deeq ka badan ma hadli kartaan in la dhaha xildhibaanada loo qabto hal one mid loo qabto weli wax baarlamaanka ka dhacay maanta sidee kama barqaatiya ka tihiin wallaahi sababtu waxay sportigan mataqaana khibrad weyn ayaan u leeyahay waxaa ii muuqatay mataqaana arrinta wasiirka in la siyaasadeeyey may maqlaysaa wasiir waxaan ognahay soomaalida sportiga la xiriir kali in la weydiiyo wasiir ma noqaysaa runta ka sheegi lahayn waxbaan ka ognahay mataqaana xiriirkii iyo mataqaana wasiirku waxa ay ka dhaxayaan laakiin waxaan u arkayna mataqaana wasiirka arrintiisii mataqaana dhalinyaro ah weli buu arkay sida sharafteeda mataqaana halkan ugu hambalyeynaya uu ugu jawaabay waxay mataqaana wixii ka qaldan inaan u sheegno baarlamaan ayaan nahay kitaab ayaan ku soo dhaarnay baarlamaankii dhan wada cabsi u naqday anaa istaagay qabiilkii geesaha iga soo istaagay war qabiilkii aan gobollada uga soo baxnay naga ahaadee ummadoo dhan ayaa xukumaynaa mataqaana ilaahay raaskan buuna annagaa xukunee xildhibaanada sharafteeda waxaan ka codsanayaa inaan qabiilka aan iska dhaafno because qof ayaa lala hadlayaa qofkii mataqaana qabaailkiisa soo wada istaagay ani runtii ka aqoonahan sportiga waxaan u arkaa mataqaana wasiirka maanta in laga aad iyo aad mataqaana looga gardarnaa su-aalihiibna inaa aan weydiinayna muxuu ahaa ii sheege aan fursadii naloo diiday fursadna lalama siinin wax weligeed dhacay ma ahan may maqlaysa xaqa uu lanaha xildhibaan ayaan nahay mataqaana wata hawsheedna waa dood waay ka hadal waay keliya marka wax fursad haba yaraatee nala siima jirin xildhibaan aamine qodobka 69 iyo xerootaadka qodobada waafaqsan in loo yeero wasiirka taasaa saxa laakiin waxa kaleo siyaasadeed oo aad sheegayso ma muuqatay waa maxay waa waxaa muuqda mataqaana weli ma ii sheegi kartaa adiga su-aasha adaan dib kugu soo celinaya dastuurka ay ku qoranta waana xaq waa waxaa siyaasada mataqaana in la dhaha 90 daqiiqo ayaa qabtaan taa siyaasada uu arka kolay anay ka aragta ahaan waxaa kaloo kuu soo haray maanta baarlamaanka haddaan laiska indhatirayn qaladaad weyn ayaa ka dhacay taasna mataqaana su-aalaha qaarna mataqaana guddoonka ayaad weydinaysa xaq umri inaa i weydisada aniga maqlayani xaq umri inaa i weydisada aniga guddoonka iyadaa weydinaysa an waxaa iga weydinaysaa keliya arrinta sportiga iga weydinaysaa wasiirkaas maanta muxuu ahaa ii sheeg ee aad iyo aada ugu hambalyeynaya si fiicanu u hadlay waxaad yeelaysa muxuu ahaa sportiga qabiil male baarlamaankana qabiil male baarlamaanka halaga daayay qabiilka ayaa laleh waxaan ku celcelinaya baarlamaanka qabiilka laga daayay oo bilaahi